ta hay daawadayaal sida aad u jeedtaan waxa halkan dhoban dad farabadan oo Soomaaliyeed kuwa oo isugu yimid halkan oo ah barxadda maxkamada caalamiga ICJ da si markaasi ay ula socdaan waxyaabaha halkan ka socda waxa u jeedaan dadku inay meelo farabadan ka yimaadeen waxaad naga la socotaan television-ka qaranka Soomaaliyeed Facebook-giisa saa u jeedaan dadka Soomaaliyeed halkan ay wada dhoobin yihiin adar ku soo dhowaa waa television-kii Soomaaliyeed bal dareenkaaga oo aan rajaynayo inay noqoto guusha iyadag la farxadda yar wax kale oo annaga aan u baahanna lama arko halka yara iyo dadka yaga difaaciisu waa sugan yahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kenya waxay ahayd la baray waa tahay mar dhow ayaan rajaynaynaa in go'aan uu soo baxo dadkan tirada badan ee halkan jooga daawadayaal saad u jeedaan dhammaantood waxay rajaynayaan inay go'aanka maxkamadda ay ogaadaan wixii ka soo baxa wafdiga gudaha ku jiraan dad Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid sidaad u jeedaan dadka waxa ay laga sii celinayaa dhinaca maxkamadda albaabkeeda aad u soo dhoobteen ilaa iyo bannaankay usii socdaan waa dadkaas khalqiga Soomaalida oo tiradooda ay soo badanayso waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed warbaahinta qaranka ayaa si toosa nagala socotaa Sahra bal dareenkaaga maanta haye maxaad rajaynaysaa maadaama in badan dacwadan ay socoto waa maas aada umaadsan tahay zahro waxay ka mid tahay dadka soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan saa u jeedaan dadkii waxay isugu tagayaan barxaddaas halka maadaama la yiri maxkamadda horteeda laga soo raro ay isugu dad fara badan halka isugu yimidaan barxad halkaas ayay dadka usii socdaan si meeshaas ay isugu tagaan waxayna sugayaan go'aanka ka soo bixi doono halkan si toos ah ayaad ula socotaan aad nagula socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Facebook-geeda dadku waa soo taraa qof walba waa halkan u imaanayaa oo ka imaanaya waliba gobollada dalkan Holland iyo waliba dhammaan meel kasta oo ay Soomaalidu degan tahay qaaradda Yurub xataa iyadoo waliba koronihii weli uu sii jiro ayaa haddana dadkii halkan ay isugu sii imaanayaan wariyaashu way joogaan waxaa la sugayaa go'aan inuu halkan ka soo baxo sidoo kale halkan waxaa jooga oo fanaan Soomaaliyeed Cabdi Faadil Ibraahim Thank you.
xarunta maxkamadda caalamiga ICJ-da dadku halkaan la isugu keenay xarunta horteeda waa laga soo saaray si ay dadku ay markaas u kala fogaadaan. Waxaa u jeedaan dadku inay soo bateen oo aad ay u soo bateen, waxay sugayaan go'aan ayay sugayaan. Ay
odayaal sad joogtaan dadka way soo badanayaan weli waxaan ku gudi jirnaa ka hadalkii arrintan bada eebal dareenkaaga waxaan jecelnahay inaan qof markaasi uu dareenkiisa u muujiyo waxaa sidoo kale halkan joogto faaduma telefishin qaranka ayaa live u daawana faaduma soo dhawow
هذا ما ستاي وا لبا تاريخ وا مانتا مالينتا علنكا اي مالين ماركا لا سوغاي غوان مسيريا وين بل كورن درينكاس wax kenyaana ma joogo daawadayaalsa u jeedaan dhamaan waa dad Soomaaliyeed dadka halkaan taagan oo dhan faadumaan waxa kamid tahay jaaliyad Soomaaliyeed gaar ahaan gudoomiyaha hirdo wax badan halkaan u joogay in markaas aan arintan sidii loo soo gabagabey laawaan maanta waa maalin farxad ah aan waa ma sita faadumo aan si toos ah nagala socotaan aan facebook kiisa faadumo ma san tahay dadkan sidoo kale si dhaxgali doona si sheegtay wala dabaal deg doona caawo hadii marka la guuleysto aan live keenna aan wasi wadan doona daawadayaal aan waxaan taaganahay barxada ilaa ay ka dhamaato hoosha aan halkan ayaa joogi doona waana ma san tiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh